مانتا وحي لغا بلابو تقال كينا دحمرا وحو نغونا يا مرور آياني دي وحانو امد لاس عانود دادك يقولون سيدا دادك كلاو نولادو انو سيدا دادك كلاو نولادو ايان لاس عانودو امد الحمد لله رب العالمين انا نول ايان تاس مارتي شو قاري بسم الله الرحمن الرحيم شلي وحياة مالنتي إيرجع مركا كان اسمه لنا الله الله تدوينا هيجا ما أنت يا ربعنا نير أن إيراده مركا إلهي بنو ما عندنا إلهي نكرسي غوشاس تعلمين تاسي ده كي أنت بدن دبت قايين والله وده فرحسن يا هاي فرحتها أنا وحنا ده كي وفرحتها كوارا مره رعيان عيان لي وحنو من الله سبحانه dadka igoon sida dadka kala u noolaado inuu sida dadka kala u noolaado ayaan la saxanood u yimid alxamdulillaah rabbil caalamiin anoo nool ayaan taas maartay soo gaaray cadawgi markala waxaan idhi ciidankaas isagoo wuxuu soconayaa uu dhaqaaqayaa isagoo qof qof la haystaa aanu jirin taana ilaahay baa riyadeedii ii rumeeyey ta saddexaad waxaan rabaa dadkaygana inaan idhaahdo war nimanka cadowgaan aan war idhaahdo beel beelaha ka midana aan kelmad idhaahdo dadkayga waxaan leeyahay cadowgu waa inaga baxay qof waliba ilaahay ha ku shukriyo qof waliba sida dadku u nool yahay inaynu u noolaano ha qaato waa inaynu noqonaa wixii ina baabiiyey ee hore waa inaan ka tanaasulaa waa inaan dhaga nuglaanaa waa inaynu u dhaga nuglaanaa wax maamulka aanu samaysanay iyo sistemka waa inaan u dhaga nuglaanaa waa inaan u dhaga nuglaanaa inaynu dadkeennu wuu hadhay wuu baabaay gumaysiga waxaa keenay isbaqal la'aanteenna waxaan dadkayga leeyahay qof walowba meeshaada xilkaa saaran yahay inaynu sida dadka u noolaano meeshaada xilkaa saaran yahay wixii maamulkaasi soo jeediyo waynaan qaadanaa taas waa dadkaygaan leeyahay ta kale waxaan leeyahay cadowgii jabay waxaan maqlayaa wuu soo urursanayaa weliba beeraha ugu badan ee haddeer abaabulka wada beesha habarjeclaa ka mid a habarjecloy deris baynu nahay deegaankayagii baanu idinka taag weynay ciddii ciidanka soo guraysay idinkay ahaayeen maanta wixii laga bilaabo dagaalkayna dhex mara wuxuu noqonayaa dagaal isira laakiin dagaalkii hore beel ahaan idinmaanaan taarikh garaynayn waa ognahay inaad ciidan soo ururinaysaan waynaan ognahay inaad marada xoorteen waynaan ognahay inaad ardaydii guraysaan waxaan leenahay nabad wax ka wanaagsani ma jirto gurigiinana idinkula dagaalami mayna haddaydaan idinkuna soo doonan waxa laydinka buuxiyey caynabaa lagu socdaa iyo oog baa lagu socdaa iyo heblaa lagu socdaa annagu dulmigaad samayseen samayn mayno dulmigaad samayseen samayn mayno idiin iman mayno yaan laydinku dagaal gelinin nimankaas waxay ku soo socdaan heblayo kuma soo socono ciidamada iyadu deegaanka iyaga meesha ugu baallaysaa deerto ayay ku egyiin haddaad weerar soo qaadaanna beelo badanoo hub ka qaday baa jira yaa qanimada mar labaad baanu idiin imanaynaa haddaadna soo doonataan dagaalkaana waxaad ogaataan inuu isir noqonayo maanta laga bilaabo dagaalkaa nagu soo qaadaan habar jecel u saamaynaya waxaan rabaa oo kale inaan boqolkiiba boqol u mahad celiyo ciidamada s s c dhammaan ee shalay iyo saraakiishooda ee shalay dagaalkii ku guulaystay garaadadana waxaan leeyahay garaad jaamac iyo garaadadeedii dee haddaanu idinka baahannahay ducadii shalay ducadii waa mutaysanaan u malaynayaa idinkana ducada waa idinka sugaynaa wax kasta oo maamulku soo jeedinayana diyaar baanu nahay haddaanu nahay ciidamada s s c wax kasta oo maamulku soo jeediyo diyaar baanu nahay waxaan kaloo ku darayaa in difaac loo diyaar garoobo nimankii mar baa ku hadhay waa laga yaabaa inay soo xilqaamaan waa inaynu markaana qanimada labaad ka qaadna ilaahaydmo aad iyo aad baan idin soo dhoweynayaa wariyaha iyo agakalshaale dhammaan wariyayaashu waxay ka qayb qaateen halganka